أساس هذا توسير البانيو إن هذا الرب العقب ضم بعد يحكش لا بها تل مليون بعد يحكش ما صدق كل صدق هي صدق كل أنا كمان أصلا لو أقول هذاك التواب الضمان مرك هذه ظروفه وهي بدي هنا واحد الجد والبين قبطة وهاس تلا ظروفها سبب كم تين لكن وين ظروفها إن وحنا دكتور وين دونا مجاهد سعيد محمد حسين أو كم إذا صدق على سوونا أرقى حديدا أو سوونا كلمة ديسا سوونا كورن طور وقف شقالا أولا يريد الدولة لبعتك ومشاكل أسر دعي إلهي بأول مهندقة الحمد لله رب العالمين ونبعوين خيسرنا نبعوين كلمة واحد كم إذا نفتح إلهي أنه إلاني مدعونا جمهورية السومالي لأن منصبيح عبد المجاهد الأكبر أدبر السلام هنا وسيرة لهلقة شوقة waxaan la kaftamayaa wasiirka ee wuxuu ee garka yar maartay ee liraado ee isheg magaciisa al ku darade maya magaca doorayna wada faatir albani waa la kaftamayaa albani nin cod karaa tahay balaaqad leh diiya qaana magacyo wax badan baa noo bixisay 12 qof baa adeer horta loo balan qaaday inay isguursadaan wallahi halkan waxaa fadhiyo mataqaan imisa fadhiyo mataqaana oo wada jeeyay oo wada doonayo sheekh albani oo deynay kufaaxaan waligood may arag wax awra ah hase markii aad intii bala qaaday saddex sano ku maalintisiinaya biilla insha allah waa laydiin qoraya horta waa farxnay october to october ti koreysana wax badan oo khayr oo ka dambeeyey waa qabsoomay abtigay godana markhaati ka ah asas caada tuwasiir albaniyo in aad rab lacag badan baad dhex gashay laba tan milyan baad dhex gashay ma soddon kun saddex iyo soddon kun aanu kumaan waxaan loo quur weyd adaa ka jawaabi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya adoo ku wakiishay in dowlayaasha guurkooda dee meel ahayn dee marka taada ka jawaabi doona weli waa sugaynaa naafada somalilan waxyaalaha u qabsooy waxa ugu midahayadii qaranka naafada somalilan oo wasaaradda arrimaha bulshadu ay diyaarisay oo sharciyaqaalka guud la soo mariyey oo golihii wasiirada la mariyey horyaalo indhoolka 110 nimco ahir galay ase maantaan waxa ku tutuusanaya inkastoo saddex dumar aan u leeyahay in 12 qof saacadda wasiir aad u guuriso ilaahay darti ugu guuriso noogu naxariisato wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina maxamed asalaamu calaykum waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka maalintan iyo in aan la wadaago farxadda walaalahayga aan himmadoodu ay aad u sarreyso ee aan berigii horena ku idhi waa asxaabul himam alcaaliya dadka hanka sare leh waayo sababtoo ah mar walba waxay doonayaan inay hiigsadaan nolosha halka u sarreysa wax badan oo ka midana waynu aragnaa inay xaqiijiyeen oo ay dadkii indhaha qabay qaar badani ay ka badiyeen waxbarashadii iyo xirfadihii kala duwanaa taasina waxay tusinaysaa hanka iyo himilada wanaagsan ee ay ku naaloonayaan qofka maanta aragga naafada kaay wuxuu jecel yahay inuu wax arko qofka dhagaha wax ka qabaana wuxuu jecel yahay inuu wax maqlo qofka xanuun darteed socodkii ka fadhiistayna wuxuu jecel yahay inuu socdo ka intaaba maanta haystaa nicmada inuu la dareemo walaalihiisa kale ayaa horta dee waajib inagu ah oo uu ku tixgeliyo baahida gaarka ah ee la soo deristay walaalkii uu ku qiimeeyo diyaar baa markaa arintaas haddaynu reer Soomaaliland nahay xukuumad iyo shacabba waajibka inaynu dareenno walaalihii la dareenno kuna tixgelinno baahidoodana aynu ka horreysino baahideenna waajibka inaynu la nimaadno oo aynu dareenno waajib bay nagu tahay diyaar baynuna u nahay insha allahu tacaala intaa markaan ka yimaado waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiis alqudsi ilaahay uu yidhi haddaan addoonkayga aan ka imtixaamo labadii u jeclaa oo ah dhaayihii amase araggii waxaan ugu bedeli doonaa jannaan ugu bedeli doonaa haddii ay ku sabraan marka horta sabirkii iyo ahladaygii aan idinku ogeyn yuu hoos u dhicin waayo jannaa ku goosanaysaan
maradii dambigii ama caasidii aad arki lahaydeen la idinka qariyay halkan door hore waan isugu nimi waxa ballanqaadkii madaxweynuhu bixiyay ee madaxtooyada ku bixiyay ay wasiiradiisa uu mas-uuliyaddii saaray horta marka hore waxna way fuleen waxna sidii bay inoogu taagan yihiin inta inoo taaganna diyaar waxaan u nahay intaan sanadku dhammaan inaanu dhammaystirno oo aanu hawshaas ciid weliba u gaarka u taabtay la diyaar baanu nahay farxaddana waa ka soo qaybgelaynaa ha ku bishaaraystaan arrinkaas waxa kaloon idiin diyaarinay kutubtii qur-aanka ahayd ee bareelka farta bareelka lagu akhriyayay wasaarad ahaan waanu idiin diyaarinay in alyaal intaa u baahataan waa idiin taallaa qof walba kitaab qur-aana baanu siinaynaa waxaa kale oo aanu idiin diyaarinaynaa haddee la ka dhigo annaga iyo wasaaradda shaqogelintu ulihii lagu soconayay dhammaan weliba gobollada dalka oo dhanna qayb in gaadha baanu idiin diyaarinaynaa ilaa 600 oo xabadood ayaa xagga iyaga ka diyaar ah oo aanu doonayna dhammaan gobollada oo dhanna inaanu gaadhsiino waxaa kaloo idiin diyaara dadkii idiin tarjumi lahaa ee wasaaradaha idiin geyn lahaa markaa u baahataan ee dhagoolayaasha gaar ahaan iyagana waan horaan ugu diyaarinay iyagana waa u diyaar marka wixii inaga dhibana inagoo midaysan oo isku cod qura ah ayaynu dhammaystiri doonaa ku bishaaraysta haddii wax gaabisa xaggayaga ay soo jiraana waanu idinka raalli gelinaynaa wixii qalada ilaahay baan qaldaminin laakiin waxaa naga go-an runtii in aanu dadaalka kordhino howlaha adduunkuna de way iska badan yihiin waad ogtihiin duruufo adag oo kala duwan baa dalka soo maray abaaraha soo maray waa ogtihiin suuqii waa heen baa inaga gubtay waa ogtihiin oo aan runtii anigu in badan ku mashquulay markaa duruufo siyaasadeed baa ina soo maray marka haddee duruufuhu way badan yihiine waxle geed walba in gubtaa waa hoos taallaa duruufahaasunbaa ka mid tihiin laakiin waa in duruufaha wax la doonaya in la maareeyo waa in laydinku horaysiyaa cod dheer baanu arrintaa ku gudbinaynaa diyaarna waanu idiin nahay madaxweynaha qarankuna dhowr jeer buu tiraba lagu guubaabiyey in hawshiina si habsamiya loo qabto intii aanu qaban karaynayna ay ka gaadhi karaynayna waa la qabtay inta kalena intaan sanadku dhammaan labadaa bilood ee noo hadhay waa dhammaystiraynaa waana mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu